Talija boolis ku dowlad goboleedkii Jubaland ee Colonel Xasan Ciise Xasan ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhaweyn heerkeedu u sareeyo garoonka diyaaradaha uu Wasqaliif ee Beledweyne ugu sameeyey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Colonel Isaaq Cali Cabdulle, saraakiil kale oo booliiska Hirshabeelle ka tirsan taliyaha Niise ee gobolka Hiiraan, Colaad Cabdulaahi Dalabey, iyo mas-uuliyiin kale taliyaha ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedkii Hirshabeelle. intaasi kadib taliyaha ayaa mid u gacan qaaday ciidankii booliiska dowlad goboleedkii Hirshabeelle iyo saraakiisha oo maanta si diiran ugu soo dhaweeyey Beledweyne. Taliyaha booliiska dowlad goboleedkii Hirshabeelle Colonel Xasan Ciise Xasan ayaana magaalada Beledweyne ujeedka ugu weyn u soo gaaray ku sheegay inay tahay u gurgalidda xaaladda amni ee magaalada Beledweyne iyo sidii amniga guud ee Beledweyne loo adkeyn lahaa, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeeyey howlgalo ay ka wadeen degmooyinka u dhexeeya Beledweyne Maxaas iyo Mataban oo dagaal markaasi inta badan deegaanada lagu saaray ururka Al-Shabaab. Taliyaha booliiska dowlad goboleedkii Hirshabeelle Colonel Xasan Ciise Xasan ayaana muddooyinkii dambe howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedkii Hirshabeelle. Imaashaha taliyaha booliiska Hirshabeelle ayaa ku soo begmaysa xilli maalmaha soo socda la filayo in magaalada Beledweyne ay soo gaaraan wufud ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedkii Hirshabeelle oo lagu wado isna in maalinta biri ah uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Guud ahaan gobolkii Hiiraan ayaana waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalmayaasha Al-Shabaab oo loogu xoreeyey inta badan deegaano ka tirsan gobolkii Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.